waxaynu ku boorinayaa inaa ka ilaalisaan dhalinyarada, ka ilaalisaan wadooyinkoodada oo gawaarid qaysa qeyr mas-uuliyad badan baa jirta. Gawaaridu way yaaci doontaa oo si xun bay socon doonaan. Marka in dhalinyartana laga ilaashado iyo dadka waaweyn ee ka tallaabayaba, insha allah taana waan ku boorinaya. Ta kale aan idinku boorinaya waxa weeye, xaafada Daami maalmahan waxaa laga soo yarsheegayaa arrimo yaroo nabadgelyadarada sal ku yeelan kara. Waxaa jirtay qolo ka mid a xaafadda ayaa waxay samaynayaan dadkay diiwaangelinaya, lacag bay ka qaadaya, dhul badan siinaya bay yidhaahdeen. Marka dhulka wixii dhul dad la siinayo dowladda hoose ka mas-uula, hay-ada dhulka ma bixiso oo dhul cid ma siiso. Markaa ciddaa waxaa ku shaqaysanaysaa ee dad kale dhul baan idin siinaynaa ee lacagta kaga qaadaysaa. Waxaan xaafada dhammaan xaafada Daami iyo meelaha kale ay ka jirtaba waxaan farayaa inay ka digtoonaadaan insha allah. Oo arrinkaasi aanu wax ka soo baxay dowladda hoose mooyaane wax kale aanay ku howlgelin. Ta kale aan xaafadan ku soo boorinaya waxa weeye, ee maadaama oo waddadii weynadee meynkaha ay dowladdii noo samaysay, waxaa jira waddooyin kaleo fara badan oo xaafada dhexdooda ku yaalla. Waddooyinka waxaa xidhay tiim baa xidhay, garanwaa baa xidhay, jiingadaa xidhay, sadaqadaa laga dhistay, waxaa laga dhistay dhagaxan baa lagu xidhay. Dhammaan hawsha ugu badane gacalibaax waxaanu doonaynaa bilaa soo socda inaanu gelino xaafada Daami oo waddooyinka inaanu furno xaafada dhexdooda ah, waddada kaxiga bari iyo wixii kaga galbeedba. Marka dhammaan waxaan u sheegaya dadweynaha xaafadan bilaha soo socda waxaanu samayn doonaa waddooyin fara badan baanu furi doonaa. Marka ciddii waddadaasi ay guri ka dumiso ama ay dhagaxantii hortaali ka qaado ama iyo dhib u arkaynaa shaqo horumar oo xaafada ka socotana u arkaa insha allah. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Ta kale aan kasoo jeedinaya waxa weeye, golaha deegaanku sida hore lanoogu sheegay, mayorka noogu sheegay, soddon sano waddadaa lama dhisin. Soddon sano ka hor bay ku dumisay wadda caynkaasoo tayadaa loo fiican. Dhammaan xaafadan Daami waxay nasiib u yeelatay in laga dhiso waddada tayada laa, in laynooga dhiso oo laynoo hagaajiyo. Marka maadaama oo dad populationkeedii iyo dadkeedii iyo xaafadeedii iyo sidaa u camiran tahay, waxaa kaloo xaafadan Daami aan faraya ku boorinaya cashuurtii loogu shaqaynayey ee waddooyinka loogu sameynayey, hadday noqoto mid carakaawo la dhigayo iyo hadday noqoto mid aynu banaanayno, aynu dhirti iyo garwaha ka jarayno, iyo taa aynu aragnay rooga fiican loon dhigaba, waxay ku shaqaynayaan kuwa cashuurtii dadka laga qaado weeye, cashuurtii dii weeye. Marka dadweynaha xaafadda waxaan leeyahay, cashuurtii iska soo bixiya, calaa xaafad baa loogu imanayaa, calaa guri baa loo garaacaya. Marka inamadu markay idin yimaadaan cashuurtaydii weydiiyaan, si fiican u soo dhaweeyo oo cashuurtii soo bixiya insha allah, insha allah kariim. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, aadna waa idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.